بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاوذي الكسو نوادا وركا سومالي شانل اي تلفزيون كعالمي اه حررتي سنة هاي مقالدا لندن قد بدا وركا نغطور كرون وحا كمدا مدحوين اياشا سومالي يا كينيا حسن شيخ محمود ايو مدحوين اهورو كينياتا ايا وحا يكوكل من مقالدا منباسا اي ودن كينيا بارلمانكا سوماليا قدون كيسون وحا او قادعي موشينا كينا حلبانا دا بارلمانكا اي دونيين ان مركاسي لغا هرتغو شركة انكاراكا دعاي كوشيين دولدة سوماليا ايو سومالي لان وسارة عافمات كي دولدة جمهورية فدرالكا سوماليا نوحا اي مانتا شاعسا ان اي دبت او قادي دون تردتكا دو عيدو دو هلستيهين اي كوسوغان عسبتالة دا كوي الا مقالدة مقدشو كواسي او كوسو دو عمي qarxi ka dhacay xarunta maxkamadda ee magaalada Muqdisho. Agudu hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Soomaaliland waxa ay ka dalbadeen xukuumadda Soomaaliland in baaritaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday wargeyska ku yaalla magaalada Hargeysa ee Hubaal, kaasi oo ay weerareen dad aan markaa la garanaynin. Wararka caalamkana daawadayaal waxa ka mid ah magaalada Benqaasi ayaa waxa ka dhacay weerar bambaano kaasi oo lala eegtay salli ku yaalla magaaladaasi, waxaana lagu soo waramayaa in weerarkaasi uu qayb ka yahay weeraro kala duwan oo toddobaadyo lasoo dhaafay lagu qaadiyey qaybo ka mid ah waddankaasi Liibiya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan